markaas laga soo dhuumanaya. Hadaan sii baxaynaa magaalada loo socdaa. Maanta isbitaalkan tegaynaa, intaq waa talaal leh, marka waa sii soconaa. Anoo lisa talaale sii kaftamaya. Inanta si fiican u xir sheekh. Inanta waa la geejinaano, si fiican loo xirxiray, marba waa la dhaqaajinaya. Waagii hore dhinacaas waxaan ka raaci jiray gaadhiga ay taqo joogto. Oh, thank you, man. Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta qaaliga meel kasta aad joogtaan. Soo dhawaada waxa weeye ninkii inantii mar ka soo dhici jiray. Soo dhawow sheekh. Waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Meel kasta adduun ka joogtaan, waa dhownahay, waa dhowdihiin, guriga waa guriyini. Maanta waxaan idin wadnaa barnaamij yaro iska xaraaba iska kaftana. Wuxuu ka koobnaan doonaa laba qaybood. Qaybta koowaad waxa weeye taqwa ayaa lasoo talaalayaa, qaybta labaadna waa sheeko iyo kaftan xamdi ku saabsan. Taqwa halka geesiisi sahayganaysi dhinac walba tuugaagu mid soo baxa maaha. Gorayga ka hadaafay buugaasi waxaa soo waday muddo dheer. Dee buuggu ma ogtahay waxaa la qoraa markay muddo odaynoqotay noqotay oo guriga iska fadhiyay waa buugga la qoraa. Dad baa waxay dhaheen utaqaanaa taqwa maxaana loo tusi waayey taqwayay u egtahay. Waxay u egtahay aabaheed qolkii waa koobi. Taqwa waa laidin tusi doonaa. Haddaa idin tusnana dhibaatada jirta waxa weye dadka qaarkood waxay dhahayaan gabadhii ariga maxaa u tusteen maxaasaa u samayseen ma garateen. Anigu weliba intii arooskeeni ka hor iyo kadib mar walba anigu waxaan dadka dhiiri geliya in ilmaha aan internetka la soo gelin. Maanta barnaamijka waa barnaamij iska kooban oo kaftan iyo xaraabo. Xaraabo waxay ka mid tahay erayada aan dib ka bartay inta integration ka qaatay. Maxaa la yidhaahdaa, aad iyo aad baa idiin salaamaynaa asxaabta maalinta meel kasta adduunka joogtaan. Runtii jawiga aad iyo aad ayuu macaan yahay. Waxaanu u soconnaa tallaalka. Taqwa ayaa waxay leedahay tallaalka, marka GP waxa la yidhaahdo dhakhtarka ayaanu tagaynaa. Intaan dhakhtar ku socono, harmaada inaan kaftan iyo sheeko yar idinla wadaagno. Badanaa waxaa aragteen gaarigaana wada, xamdana laysan way leedahay. Marka xamda UK timide weli gaari ma wada horta? Ma wada horta. Laysan saxa ma haysto. Oo ka haysto mabe mabe. Qoto qotaa baan haystaa. Haye. Kii qoto qotada hayda waxu baran lahaana. Haye. Dee imaad barinba. Haye. Haye marka qoto qotada. El baan haystaa oo ah ogolaanshiyaha in aan gaari ku wadi karo, gaari ku baran karo wadanka. Haye. Laakiin ilaa hadda iskuma dayin. Waxaan isugu dooday ma taqaanaa. Dee wadankii Hargeysa waxa lanu jiray dhiigaan dhaqaajeen. Haye. Dabadeedna waxaan ku dhiidin baa lageynaya wub wabaadiga la cararay. Haye. Cidina isuma mashquuli jirin. Laakiin imika waxaasoo calaamad yar ah iyo waxaasoo bir yar taagan wax sheegaysa. Saan u baran karayo da'dii lagu baran yari ma dhaafaan malaynaya anigu ka. Diyaarad idan leedahay horta da' weyn markaa ka hadashid. Ninkaa toos u taagay horta waa aniga. Adigu ma sanadaysid horta? Laysanka. Waxaan u malaynaya haddii aan been sheegin dadkana daawan doono iyo adiga xilligaas inaydan dhalan xataa. Ma garatay? Haye.
مركا وحن قاتي دي لبدي كون إيه كودي أيان ليسن قاتي وحويا وكو إيه لبات بل كدي بانا شبا بل كدي بانا لاتي هاي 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 تاس أنا كم بالي شيء جري دتك حتى ما أنت مقرسين هنا هاي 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 كل اللي حلقة سي واحد عيد كوار يربع عيد حقات جوك تتكلم هاي وام هاي ما بعرف دوحي وقت دوحي تجي حقوق وحصل لي بارد كان نقدم إيسان وحقول حبا حصل لي بوقت مركا كفت كيس كده يا وقت قاعدة على بور بنتو يفولي أيه ديقليها يو حسن راعي جل وحراها وحراها وفيه روينا ديها راعي جل وحراها مش لك إيسان واقي وخصلك بنا مر مهل مامو مركي هذا ير لقو قيميقة لو عرين بعد كشا كيس مركا دمولا حكم بقي جرت دو تغاني بربارك تاي قشا كهرتا أنا غير موجود شن سنة وحن تري يا الحلي يجي يا إلهي ونحرست يمكن سنة بيسين وطن طاعي أي عبادة ربي الله ونحرست قدم بجد هذا فوق آمين يا رب يا دي أنت مسلمة آمين أي حيس برعي بك حيسي واحد أنت عارف وصينا يا أي الحلي يجي وعمي يجي ده أي ما تعرف بركة شو سمي يجي أي تبغى تدنا أيام يروح كان شوقي وحرها على يدري. أيه. وحريها ما كان ليدري. ودهم برواق وهايوه حمود ربا ما كان هذا عيرته جب ليدي. أيه. طب هذانا واحد علي أنا جو وحري ما كان راعي ماشوا وحويا برواق وجدها يا صاحبها استشيل لب كان نوع ولد بدي. ما شاء الله. ااا جدها ما قدرت استشيل لب هي سرمانتها إياه. سرمانتها جيلة عنا جيلة عنا. جيلة. قال عنا يا لهم ما رجعوا عنا يا رجال. أيه قال لي أنا ما شاء الله هيا. قرنا يسمون حاسين. والله بيت. أبيه ولا بعد. قرنا بعبوعة قرنا بعبوعي هذا قرنا. تنا وحنا علي وحري مكان راعي ملع حال تلو ما حد غنى. ملعنا والله ملعنا والله. عسان ماهن وبني أكلته. لتنا ومرها روب زود أيوه حسوا عرّا. خلاص. بحال كي روب ما مش سأرضيه. لتنا أنا كمر الله مرها بحال كير. ويا سمو ذاك قيديا. لتنا أيه أيه لها من حريستة وسع عرّتها ويتي ما طيب محاكو هلا أيه محاكو هلا أدو على كي حيا يو مرها محبت سوايا دي مهل كي روب وايا إذا ما كده لازم وقتها. خلاص. مركب كلاي لها مركيس يعني عدي كلها توجد ما يقول بوتك تاجية أيه ما يتيهم حضرة تم يقول ترى هذا أيه أيه بربع أربع نحكي بين كورا داو واي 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 بهالكي بربع كي أيه حلو قاعدة كورا يرو ملها وريجة يدي أيه واي بربع كحكة كهنا وحياة هيد أيه أيه إسلام هوي مادة أيه وحكي أورنتي لنا وحري عقوب راعي ده بربع بيت هو غير راعي أيه مركب أنا هو بربع كي هو حنولي ما بهالكي يرو عادي راعي لا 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 أنا ماشي البحي أو حنقولي ده
وبرتي بهاليه يدنو عقول بوقت استانا بقى. ودرتي كلام. مش عقلي ده حتى أنا كبقين. أيه. أي نمعتين. أيه. ده أنا نمعن بعقل سومالي جيب حبي ليات. هسوم بام حكول هذا واحد ويدي زمر بدي جها إيه لول كي واحد سوي ويدي زمر تاني. أيه. بس حكول هذا. دكتة ما دركتها. إن ما علي ما مدبل صص على واقف استوى لعمة. أيه. كا بسي لول كي ويدي سه. لول كي بحسو عن حين سحول ما لهم بس هذا ولا عمة. أيه. مسعقلي بعرفك فحنوا معي اذا حنكوري مسعقلي ده والله كرصلا ايوه رمضان عندنا حتى على كل حال وحس من المغشى جنتري وعد عضي مالك دم الجيد يراني قال يقول ما كان ودك ماشي تيجي اللي يقولها عنب عيال كسمو بان ايا حيقتي الجيد كم مع حي ومري رات حسبك بحكي لي ما حسيت دم قيسي ايوه عشان كوري الجيد كم والله انا مع المريش ايوه ترى جيت كي عنط ان انت مو حنا متكو على بسم الله الرحمن انا تودي لي قارتي وانا كاوي انت هذا لسعه وانا كعقلي بدسي شكل اساسا وقع حنا اقلامي اه او يا كنت بلا يجي انت هير باك عقلي بدن ترى وقع حنا اقلامي كانوا معه شكل ادي لي جيتين حنا اقدر اقعد اي مركا ادو انت الحمد لله هم ينقونين لكن ما عندهم ما تجيزي والله اختار وي عيال لماذا اي ميغنا دباتاس اي ما رتي لا دهي ميغو في عن لكن عيال لماذا مركا جرب كاتو ان شاء الله إن شاء الله ده ميجي وهرت ميجي هذا معه ميجي ده مستعد كشكي إنه يسي وهذا بقول كون نبات جوري سيدي سبع كود ده ده كون واي جور الجليا أقل شمال ولا ديسنجر هذا حلا ديس بع مرت هذا ميجي ده مي ما أنا ده قال كعيان سو جيني يا ما هذا طالع أنا عاد ميجي غير قال كعيان وحنا غاني يرك يرك قال كعيان مركات تكتي كشكي هرت ويل ربع لنا كل على انشري سمعين لا يا عمي اوكي عمو قالوا لك كايده انت اسيو كفته ديال ان احنا سو دواني تلالكي marka ujeedada ugu weynaan barnaamijkan u duubnay baa wuxuu ahaa maanta inaan ka hadalno talalka talalku hortu waa ka hortag ama waa difaac qofka ilaahay subhanahu wa ta'ala u dadka baray si qofka uu bil aadanka difaac u yeesho marka taqawx leedahay talaalkii bishada afraad sama ay leedahay marka xamdu xajirta ayaan dhawid inaad ka hadashay talaalka snapchat ka soo gelisay oo aad ka hadashay talaalka la yiraahdo MMR la yiraahdo dad badan ayaa ka cawday dad badan ayaa dhibaato ka sheekitay waxa xusid mudan talaalkii ay taqawx qaadanaysay MMR kaas ma ahayn talaaladii wali ma gaarin ka marka bal talaalka maxaa fikradka haysataa adigu aan talaalka horta adigu waa jacashay koodi haye aan talaalka ma miis karaya aan waga laadada kale ma jirin kulli laakiin waan soo gaaray inta aad oo magla haye inta aad ka imaato talaalka aan waa talaalka horta ugu dambeeyay imika marka inta ay ka gaarayso 12 bilood ama sanad talaalka ba maanta ugu dambeeya dhowr talaal horan way qaadatay radii muhasta laakiin aad ugu yar baan wadaa oo ku qorqoran yihiin marka aad horti horan snapchat ka soo galiyay talaalkii aan editaa qaba talaal maanta leh ayay dad badan la saxreen inta ay xanuun haysiga ridin xurtu way ku xanuunsadaan ma hadlaan way tiisan bay ka qaadaan kan bay ka qaadaan talaalka iska ilaali dad badanna way taageeraan waxay dhahayaan talaalku wuu fiican yahay sax laakiin bal horta ka sanadka hal la gaaro oo dad badan baa idinka ka soo warbixin doona dadka caruurood ay qaateen waxaan sujeeynaa in aad idinku qaybti commentiga ku soo qortaan waxaad kala kulanteen laakiin dad baan arkay oo ka cabanayay ka MMR ka sanadka lagu qaato dad waxa jira xitaa lahaa ilmaheeni oo hadlaya ayaa lagu duray haddii tan waa amuseeno way hadlay kan kullay imi wax khibrada kama haysto cid ween oo dhibaato kala kulanteen waliga ma arag laakiin idinka ayaan idin deynaa insha Allah laakiin dad badan oo cida ka badan baa snapchat ka codsi ku soo duway qoraalo igu soo galiyay oo yiri in ma hayo caafimaad qaba ayaan siiyay saasan ku noqday qaar kood waxay dhahayaan oo dad badan wali baa majority waxay lahayn waan siinay waxna kuma aanan noqonin sax qaar kood waxay lahayn waan siinay waa ay ku xanuunsadeen marka horta lama garan karo in xanuunka autism kan intii hayo ilaahay ka kor qaado aamiin waalidka hayana ilaahay uu saxro korintooda aamiin laakiin dadka qaar kood waxay dhahaan wax lagu dhasho laakiin ma garan karno deenagu maadaama anaga dhaqaatiirna ahayn wixina aanad maxaa dhahaa ama weynad aqoon u leedahay ama weynad ficil ahaan aad u aragto wixii ay kugu dhaceen marka anagu alxamdulillaah dhibaato aan talaalka la kulanay imika talaalada ay rahore ma jiraan
كدنبنا وكفكرنا اني الناس روسكو هينا انا ثلاثه كان عارف هذيك هاكو كبوديه قال لي قادم انت ان شاء الله وحديواتنا كسو غاري مايو وحنا ربينا ان ولاله حسوسيو ان مالمهي سؤالها سادتك كسو ويدينين ايان انترنت كباري ان طلال كان ام ام ار كا يو محل يراها اوتيسما واخ كدحين كرا runtii waxaan ka akhriyay warbixin dheer oo laga diyaariyay in arintaasi waxayna dhaqaatiirtaas ama warbixintaasi cadeysay in uusan wax xiriir ka dhaxeynin in caruur waxa jirta aan la talaalin iyo kuwa la talaalay oo la isu barbardhigay qaar aan la talaalin ayuu ku dhacay marka horta kullay ilaahi qofku wuxuu qadara marnaba ma weynayo laakiin ilaahi subhanahu wa ta'ala wuxuu jecelay in la dadaalo oo maaratay wax la qabsado aan marka talaalka aniga waxaan ku dhiirigelinayaa in la qaato aan kan MMR ka noqon dambeeyay kuwa hore waa muhiim aan waxaan aaminsanahay ka Joniska ka Tibeeda kan jadeecada waxaan sameeynaa muhiim yihiin oo ilmaha muhiim yihiin gaar ahaan dad Afrika joogta xanuunadaas way ku badan yihiin waxaan kula talin lahaa in ay arrooda siiyaan bilaha hore talaalka bilaha hore inta yar yihiin kan dambe waa laga doodi karaa dadkii qaarkoodna wax aqal bay keenay waxay yiraahdeen waxaad qaadan kartaa markuu 12 bilood jiro iyo markuu sanad iyo bar jiro marka sanad iyo bar jiro ayay ma aragtay ku fiican tahay inuu qofka qaato aan runtii waxa rabaa inaan wax ka weydiyo oo ayadan aan jeclahay dabcan su'aal ma aragtay muhiim ah waalidnimada qofka markuu waalid noqdo anigu waan kaaga horeeyay oo de ana hadda ku tababaray in badan ba sax kulli ma qirsan idoon ku gaayay aniga ayaa tahay kaude marka bal ka waran hooyanimada I know ina hooyada jacayshahay hooyo Ilaahay subhanahu wa ta'ala umri dheer ibada suuban hasiyo in waqti badanna aad la soo qaadatay marka hooyo noqotay hooynimada jacaylkeedu ku sii ziyade hordata waa halan ka weeyse ka wadaa ayay dawo shaqadu ma soo qarta in waxa ay leedahay in hal ay xiyeeyay leedahay waxa la yeeshtay gaarigaana uu ka jacayshahay ayay horta in dareenka waalidnimada inkasta oo ma garanaysaa u dareen ma sha Allah wi yahay waxa la dareemi karaa in qof markuu waalid noqdo ilaa waxaan uga baryanaa intii jacayl inay waalid noqdaan hooyo ama aabo ay noqdaan inuu ilaahay awlad khayr qabto ku arsaaqo aamiin ya rabbi inta haysatan u barakeeyo inta ka xanuunsan yiin oo caafiyo aamiin ya rabbi anigu runtii horta waxaan ahaa dadka aan hooyada jacayl waalidka jacayl ma sha Allah sababtoo ah hooyo qeyr laha siiyee 12 sano ayaan guri dambeys u ahay imoo 12 sano waxay tahay xisaabta sax ma haye 12 sano ama 12 sano weeyaan ayaan guri dambeys u ahaa maashaallah haye waxaan arunta kale magaranaysaa saddex kale iga waaweyn isla markaan ka hadlayo xagga aab hooyo gashay saddex kale iga waaweyn waa sax laakiin man badanay maashaallah maashaallah rag aad bay u badan yihiin aad baan badanahay maashaallah markaan isimaa ayaa qabtay sax 12 sano kadib marka 12 kaas sano waxaan ahaa guri dambeys la kulkulinayay oo waxaan guuriyay kiis kiis ka waali jirtay oo waxaan guuri la guuriyay oo marka lagu yiraahdo in macay ugu turaahdo kaale weelka xal waan ooy jiray markaas maxaa ku helay hooyo halkaas dukaan baa lahayn dukaanka islaama la fadhida hooyo maxaa ku helay waxa ku weyna maagaysaa markaas waxaan ku tiraahdaa weyna maagaysaa markay tiraahdo markaan ku jiraado weyna maagaysaa ayaa waxa maxaa ku helay maxay ku tumaysay san ku jiraada weelka halbayna leedahay weeyo hore halka kursi garan fadhiisan jiray maanta dad badan waxa laga yaabaa inay isweydiinayaan xagga dambaad fadhida dadka inta aqliga uu saaxiib ka ahina way garanayaan inantaan ilaalinaya ma dugu horeysa waxa ku weyn aniga gorisa toorig tartigo waxa kale igu xigtay inanta anigu garabki gadaalbi ku xiraan jirtay halkan anigu dhinacan dhinacayga ayuu ku beegnaan jirtay way diido waxay tiri xagga baawurta ayaa isku baasta dhinacan haadkan waxa maraya gawaadhida gawaadhida waxaan dhiri gaadhi halkan maraya ilaahay waxa uu dhibaato ma keenay dadku dhibaato dhacdo inanta ku dhacay aniga ugu dhacay halkan aan fadhiisan yahay dhinac kale wareejin inanta maasha Allah maasha Allah hooyo waxa tahay naxariis badan